Assalamu alaikum ashab qaliga ah waaba wa samha ala kelmideeno marhaba wa kadha khayla sa walaal dacayna sa daro jooj tayib sahay ku dhaha boys aadaha doona raas abdu wa assalamu alaikum aros time waaya ashab qaliga dabantina wa idin salaami handa yani raka adoo gudaha dadka loogu saaya maxaa la hayaa somal fiino waa tan ayda wariyay waxaan aad ugu hambalyeynayaa tiimka